kala badan ku muuqdo qaabka hadda wada tusaale ahaan waxaa jiray dad badan oo liisamo hore haystay sida furada caalamka liisamada ka jirtan qofka liisanka loo jidiiya laakiin liisankii la iska tuuro liisanka la samaysto dunida welina dhicin su-aasha labada guudin waxa weye liisanka waxaad shardi uga dhigtay qofka markaad siinaysa inay calaamadihii uu qofku uugaa soo akhristo calaamadihii wadankeena kula yaalla marka haddiiba ayna calaamadihii wadankeena ku ogin su-aasha koowaad horta waxaan jeclahay inaan umalaynba mala caalamka maad lysan kumaad qaadan adigu sababto caalamka waxa jiraa lysanka wuxuu leeyahay cusbooneysiin iyo expired date buu leeyahay renewal iyo expired date buu leeyahay wadamaduna way kala duwan yihiin sideedaba international waxaa la ogaada qofka shantii sannadoodba inuu qaab jireedkiisu isbedbedelo marka waxaa dhacaa wadamada qaar shantii sannadood marbay qofka waxay ku sameeyaan wadamada qaar tobankii sannadood mar buu dhacaa innaga sida ku qoran xeerkeena xeer 56 shantii sannadoodba mar weeyaan inaad laysankaaga horo intu dhaco laysan cusub aad qaadato waxaa la hubinaya caafimaadkaaga waxaa la hubinaya indhahaaga marka waxa weyn anigu si waafaqsan xeerka 56 ee qofka laysanka looga qaadaya haddaan usoo noqdo calaamada waa dhab calaamado dar kuma jiraan laakiin maaha darwalnimada inaad soomaali aanu ku kaxaynayso darwalnimaad ka noqonaysa waxaan u baahanahay inaad sharci marka darawal noqoto sababto inaad waddan kastoo tagto aad aqoon u yeelata aqoontuna maaha inaad ku ablay garayso halkad joogto aqoontu meel kastoo tagto inaad ku ablay garayso weyaan waajib masaaran weeyaan inaanu sameyno calaamadaha waanaan ku khasbannahay iminka waxaanu sameynay manual lrur furniture waddo kastoo la dhisi doono barbaar corridor hadday noqoto kaimka ee socda ee gisadha iyo mid kastoo aanu dhisayno waxa waajib noqonaya in calaamadii la dhiso hal qodob baana ka hortaagan dowladdu la saddex jeer bay samaysay calaamadaha saddexdaba dadkeeniyo aad moodo wacyigoogii la yidhaahdo nationalismka amba muwaadinnimada birtii waa la goosanaya sibir baa lagasa sibirkii waa la duminaya marka duruf noocaasaa jirta taana waan jeclay insha allah inaan ka go-aan gaarto.